bartani wareedka magaalada Hargeysa oo saldhig u ah mootooyinka casriga ah ee waqtiga ka shaqeeya caasimada dalka Hargeysa nabadgelyada iyo xasilloonida iyo deganaanshaha ka jira jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu sababay in daayar fara badan ay la timaado laabuur ganacsi isla markaana ay ka shaqeystaan mihnado kala gedisan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa booday goobta ay ku kulmaan mootooyinka caasimada Hargeysa oo wareedka magaalada Hargeysa ugu horeyna bal waxa aan wax ka weydiinay qaabka ay u shaqeeyaan daayartan isla markaana ay la yimaadaan hal abuur ganacsi oo bulshada faa'iido badan u leh waxaan hayaa kamid ahay darawaliinta ama dhalinyarada ku shaqeysata adeega delivery-ga waxyaabaan ku shaqeynaa waxa kamid ah inaan alaabista qaadista alaabaha iyo wixii degdeg ah ee dhow adeegan waxa soo kordhiyay dad dhalinyaro isku iskaashatay iyagu oo isku yimaaday kaasoo ay ku shaqeeyaan adeega delivery-ga marka waxyaabaan qaadno waxa kamid ah alaab degdeg ahayd sida shay la iloobay oo kale waxyaabo aad u badan taasoo rag badanna ay ku shaqeystaan oo ay yacni nolol maalmeedkooda ay kala soo baxaan imikaan waxaan u shaqeeyaa tusaale ahaan kambani la dhahdo hilibsoor kambanigaas gelinka horaan u shaqeeyaa gelinka dambena aniga iskay u shaqeystaa oo alaabta dadka u qaada kambanigaas wuxuu sameeyaa waxyaaba badan oo ay ka mid tahay hilibka noocyadiisa kala duwan ayaad keenaysaa istaanbaan u leenahay istaankaasa la noogu imaada alaabta la noogu keenaa qaar baa isticmaalaa applicationka dhoweyaha la yidhaahdo qaar baa isticmaalaa applicationkaas oo ku shaqeeya oo laga soo dalbanaya marka adeegan waa dhalinyartu ma soo kordhisay oo ku shaqeysa 2010 waxaan bilaabay 19kii ilaa hadda waan wadaa 2019kii waan bilaabay ilaa hadda waan wadaa maxaa qabataan aduu alaabaha delivery-ga qad qaadnaa dadka ayaan kala degnaa aduu shaqadu aad bay u socotaa safety-ga aduu agabkii wanaagsanaa laakiin subxaana alxamdulillaah magacaanta ilaahay baan ku soconaa iyo iyo qadarta ilaahay ayaa markasta magaca ilaahay ayaa markasta ugu bilaabay markaa ilaahay baa ku ilaalinaya ilaahay baa wallaahi shaqa aad u fiican weeshi shaqada abuurka wuu iska fiican yahay shaqada waa ka helaa masaarifta iyo dhigaalka iyo alxamdulillah ilaahay baa noo nimceeyey geesta kale qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimada magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey isticmaalka mootooyinkan ku soo kordhay caasimada dalka Hargeysa iyagoo bulshadana ugu baaqay in dadaalka bartaasi ay ka sii wadaan mootooyinka soo kordhay waxyaalo badan bay soo kordhiyeen adeegii bulshada iyo isgaarsiintii waxyaalo badan oo magaraansa ayay fududeeyeen aad iyo aad u qiimey u leeyihiin oo waxyaalo loo baahnaa liftigaa yarareen magaraansa ayay dadka magaraansa ayay meel walba oo aad u baahato waa dalbanaysaa markaad dalbato jas wuu kuu keenayaa meel kastood ka joogto ee magaalada isagaa kuu soo adeegaya waa aad iyo aad baahiyo baran bay dabooleen baahlahaasi lagamana maarmi karo waa waxyaalo loo baahnaa waxaan u soo jeedin lahaa in magaranaysaayay si wanaagsan loogu shaqaysto shilalkoogana la ilaaliyo iyo waxyaalaha badan ee ay keenayaanna la ilaaliyo si fiicanna ay u shaqaystaan dhallinyaraduna ay baahidoodii iyo magaranaysaayay waxyaalihii badnaa ee tahriibkii iyo howlihii badnaa ee ay tegayeen taasoo ay iyaguna ka heleen business iyo magaranaysaa shaqo ay ku adeegtaan laakiin mootooyinku dhibaato fara badan iyo waxtar labadaba way soo kordhinayaan ummaduna uma diyaarsana wadata hadda mootooyinka wax u diyaarsan umay diyaarsanaan afrikadan aynu shiraankanay haddaad aragto mootada waa lagu ganaaxaa ninku haddaanu rifaytalka loo xidha bahala aanu xidhnayn waa koorka iyo kabaha iyo bahalihii jilbaa la gelin jiray iyo galofyadii iyo isaguna isagoo qaawanoo garan xidhan buu eryayaa wax kordhinteeda waxyeeladeeda ka fara badan waxaan garanayaa 2009kii nairobi 700 oo shil bay ayay 3 week ku galeen oo holidaya 700 oo shil ayay ku galeen islii waa nairobi gudaheeda xataa maha gaalooyinka kale lama qabaan marka baashani waxtarna way leedahay dhibaateedeeduna way ka fara badan tahay waxtarkeeda waa gacan yaro fiican weeyaan oo wax walba gudbinaya oo wadooyinka meelo fudud maraya oo dan kastaba geynaya weeyaan aad baan soo weynaa dalay waxaan soo dhawaan in haddii lahayd ilaa cidii bilaa camal ayaa leeyahay ku soo dhawaadaan adiga gaar oo ay gaxayaan baabuurta daayarsani ayaa aad u ammaantay maayarka caasimada Hargeysa oo jidad fara badan sameeyey tan iyo waqtigu yimid mustafa alkacase warbaahinta dowladda magaalada Hargeysa.